السلام عليكم صباح ونعكسن ما أنت وحنا نتصنع يا سيدي بنانك workout أو fun أو ما ركت fresh كتبتوا أو سمين لهاي قفل بويا أنا وحلا سمين لكن أنا idea أو أديكوا بنانك يمشان هوذا شوفتي مركز صعد أنا نواسعنا هذا نقول قاعد طلابنا ما أنت وحنا نتصنع يا سيدا fun workout أديكوا سمين لهاي وطيد الحديدة أما بنانك ما عرفتي let's see أنا صراحة نص صعد حاليا بس لا أرجع ما توحى سمين عيو وكاسة ما أنت وحيابها أنا بنفسنا عيا وحاكم إذا مش أنا سيدا بيستحد أسود تكسين هيك من غير من كده صار وضع حيصير هيدا أما أركتي في عن حاجات كان يبطل وحيابها في مثلا سوء هذه البنات اسمح لي والله هذا هل كان إلى دي كم دقيقة بدأ أنت أساس كبير في ما عرفت مستحد هذا ستريس كتير أنا كعب حي قضيت الدبيش شفتها كسر بحي سمعت ماسك أنا مرضية هذا قن أيام حدري ما relaxation والحمد لله ما شاء الله يعني sometimes waxaad u baahan tahay inaad samaysid waayo soo markaad socod aadaysid subaxda hore nafsadaada ma aragtay environmentka ku soo raaxayso biyuga quruxda badan imaaw halkaan ay ka xogaa yar iska yara joog haddaad 10 daqiiqo halkaan iska yara meelahan oo kale iska yara fadhiisatid oo biyahaas aad saasay u fiiriso adoon waxba samaynaynin biyahan saas u fiiri maasha allah waxaan ku leeyahay ada halkaan ka jirta ma malayn kartid waxaad dareemaysaa inaad nasanaysid aad dareemaysaa maskaxda dhan aad ku nasanaysaa maalin walbaaba markaad shaqada ka shaqaysid ama guriga hal shay le inaad aragtid hataa maskaxdaa ku jaamgaroobaysa soo waxyaabahan oo kale nimcada ilaahay na siiyahay ka mid tahay waa waxyaabaha maskaxda dejiya cagaarkaan oo kaleeto arag meeshaan waa wada geedo iyo bad iyo cagaar maasha allah marka waxyaabahan oo kale wallahi ka faa'iidaysta ee sameeya marka halkaan ay workoutkeena halkaan uu nooga bilaabanaya hadda waan isdiyaarinayaa maradan kor oo u yara xiranay cabaadadeeda laasmanaan kor u xirto teleefankayga aan jeebka gashto si fiican inaad diyaar ahaatid waaye galofis aan wataa aniga hadda galofiskayga aan gashanaa galofiska muhiim waaye haddaad banaan ku sameynaysid iyo haddaad jiimka ku sameynaysidba workoutka galofiska laasman soo qaada waad ku qasban tahay galofiska macnaha gacmahaaga protection waaye bushaa baan ka bilaabay halkaan busha baan sameynaya workout kasta waxa laga rabaa 3 mar oo min 10 inaad sameysid 3 sad oo min 10 inaad sameysid workout inta u dhaxayso kan waa squat body weight squat aan sameynaya marka waxaan dhahnay workout ka 3 mar oo min 10 ama 3 mar oo min 15 aad sameynaysaa workout inta u dhaxaysana 15 ama 20 second aad neebsanaysaa workout kasta xasuusnow 3 sad oo min 10 samey ama min 15 haya waa ka soo baxay meeshaas because waan ka yara shakiyay waxaan go'aansaday banaanka meeshii dadka joogaan inaan ku sameeyo halkaan aan imaaday waxaan rabaa markaa weight inaan sameeyo ama weight aan qaado dhagax weyn aan meeshaan ka helay deadliftan ku sameynooya meeshaan dhagaxaan iska yaala waa kaas deadliftan sameeyo confessional deadlift lower back aan hadda markaan ay u galay lugaha adiga waa lower body exercise squatka I mean deadliftiga waa ka saysiin marka halkaan waxaad sameynaysaa 3 mar oo min 10 ama 3 mar oo min 15 15 second aad nasanaysa kan waxa weeyaan maxaa la dhahay stiff leg ama yani waxaan rabaa inuu hamstringka iyo gluteska uu galo kanay tahay asagana sidoo kale 3 mar oo min 10 ama min 15 aad sameynaysaa inta u dhaxaysana 20 to 15 second 15 ama 20 second aad nasanaysaa halkaati deadliftiga halkaas aan ku sameynaa waa laba nooc oo deadlift hadda markaan sameynayo marka aan isla socono hadda saan deadliftiga markaan dhameeyo horaan u sii soconaa waa kaas aan isla socono kan hadda intaas uu iigu egyahay hadda waayo waa kasii tegay meeshaan waxaan sameynaa walking lunges wadada aan iska soconaa walking lunges aan sameynaa walking lunges wadada ugu fiican oo lugaha ku dhisan kartid waaye workout oo maasha Allah ah waaye quadska uu aad kuugu galaayay hamstringtaba laakiin ani quadska hadda ugu talagalay inuu ii galo iyo waliba gluteska soo adigoo aan xisaaboyaa waxaan sameynayaa hal waxaan rabaa inaa each leg ay 15 reps ay ii hesho waan sii wadayaa intaan dhinac walba lug walba waxaan rabaa 15 times 3 inaan sameeyo marka ani waan iska socday waan waday inta aan ka dhamaystiro adiga waad nasan kartaa oo marka daashid videoga post naso hadana ku cesho aniga waan sii waday ilaa aan ka dhameeyo walking lunges kaanay tahay leg workout waaye waa kan halkaan marka waxaan helay dhagax kale weyn
squat aan sameynayaa iyo shoulder press waxaan sameynayaa goblet squat plus shoulder press workoutkan combine movement waaye wonderful workout waaye marka 3 sadoo min 15 aan sameeyay aniga 15 rep hortiina kuma sameynayo because videoga aad inuu dheeraado marabi marka adiga waxaad sameyn kartaa 3 mar oo min 10 ama 3 mar oo min 15 xataa adiga wax yaris way aniga culaysan qaaday marka adiga wax yaris xataa tamartaada wax yaris xataa qaad it's just an idea kan waxa waaye Bulgaria split squat such a nice workout wali lugihii baan sameynaynaa kana sidaas oo kale aan macnaha asagana sidii intii aan lungeska ka sameeyaan ka sameeyna waxaan rabaa each leg 15 times 3 inaan sameeyo marka 15 times 3 aad sameynaysaa marka daashidne waad u nasanaysaa intaas 20 second workout ka dhexdooda waa iska nasan kartaa great leg workout waaye labada lugood midba marba goonideeda independently ay u shaqeynaysaa marka way oo labadaad lugood aad isku balance gareyn kartid waaye one leg workout waaye aad bay u fiican tahay workout kaanayti quadska hamstringta glutska maasha Allah ay ku tahay marka idea waa taas macnaheedu waxa weeye meel kasta aad joogtid inaad workout ku sameyn kartid hadaadan gym aadin problem male socod markaad aadid ha iska soconin ha iska soo noqonin fan soo qaado bada tag soo naso yani hadda waxaan ku tusinayaa sida adiga you know you can enjoy the workout kan waa push up incline push up aan sameynaya chestian hadda aan rabaa iyo tricepka inay ii gasho caloosha waad duujinaysaa gudahaad u celinaysaa marka haddana waxa waaye lugahan usoo yaro noqday step up aan sameynaya still haddana waxa waaye glutska iyo hamstringka iyo maaragtay quadska ii galaysaa each leg sidoo kale waxaan sameynayaa 15 times 3 ayaan sameynaya each leg 15 times 3 aan sameynayaa marka waxaad nasan kartaa sidii aan ku sheegay 15 to 20 second marka adiga setki asameysid setka waxaa la yidhahdaa markaad for example marka 15 reps sameysid ama 20 reps that's already a set waxyar marka waad nasanaysaa marka waa kaas kan waa leg workout marka inta aan kasoo socdo waxaan soo qaatay haddana dhagaxaanayta waxaan rabaa inaan back sameeyo waxaan sameynayaa bent over row upper back ayaan sameynayaa bent over row is another combined movement weeyaan it's one of the best upper back workout marka dhagax kasta weyn aan soo qaatay adiga ma aha inaad dhagax weyn soo qaadatid qasab ma aha tamartaada xataa haddaad rabtid dhagax yaris soo qaadan kartaa ama wax yariska waxaas ujeedad meelaha leen ka helay aniga hadda waxaan sameynayaa tricep bicep aan halkan ku sameyn doonaa dhagax yar oo khafiif aan meesha ka helay dhagaxaas yariska waxaan ku sameynayaa tricepkana sidoo kale 15 times 3 aan sameynayaa 15 reps oo waxaan sameynayaa 3 saddex hadda waxaan sameynayaa bicepka kind of hammer curl waaye bicepku ku galaya iyo waliba front arm sidoo kale isagana waxaan sameynayaa 15 times 3 aan sameynayaa haddana waxaan usii bedeshay maxaa la dhahay upright row aan sameynayaa waxa waaye shoulder workout iyo waliba upper back such a nice workout weeyaan aan aad ba u jecelahay waxyaabaha aan aadka u jecelahay badanaa aan halkan ku sameeyaa markaad haysatid limit equipment workoutka kuwa ugu fiican baad qaadanaysaa kan waa lateral raise laba dhagax yar aan soo qaatay shoulder aan sameynayaa lateral raise waaye marka waxaan sameynaa marka dhagax waan kala bedela waxaa laga yaabaa inuu midba mid inay isku size ahayn ilaan miisaan ma aha dhagaxa nugta waan kala bedelayaa sidoo kale isagana 15 waxaan sameynayaa times 3 15 reps ayaa waxaan ku celcelinayaa 3 mar waxa kale oo hadda aan inta ku sameyn doonaa waxa weeyaan reverse flyers back of your shoulder ama posterior delt ayaan sameynayaa hadda sidoo kale haddana dhagax waan kala bedelaa because waxaan rabaa inaan korka jirkayga oon isku balance gareeyo muscle imbalance inay igu dhacdo ma rabi maadaama wixii dhagax uu yahay uusan dumbbells ahaynin ma sheegi kartid inuu miisaanka isleegiya in kale markaasaytay halkaasaytay hadda waxaan soo qaatay dhagaxan oo kastoo asagana haddana khafiif waaye front raise aan sameynayaa caloosha gudaha aad u celinaysaa caloosha gudaha ayaad u celinaysaa workout kasta aad sameynaysid xabadkana banaanka aad u bixinaysaa macnaha waxa weeye waxaa rabtaa inaad tayd ahaatid inaad loose korkaaga ahaado lama baahno halkaanayta marka waan kasii soconayna workout kalaan sameynaynaa waxaa rabaa inaan chest sameeyo marka dhagaxaanan qaadana waxaan la aadaa meel kale oo meelahan aroundiga meel kastoo fiican hadda laakiin intaanan chest sameynay hadda waxaan sameynayaa maxaa la yidhahdaa waxaa go-aansaday wax yar inaan sharaakis sameeyo
sharaakiska qoorta ku qurxinaya garbaha kor waaye macnaha garbuhu ka xisaabsan yahay workoutkiisa ani aad ba sharaakiska u jecelahay marka sharaakiska marka aan back sameynayo waan sameeyaa hadda waxaan aan sameynayno waa full body workout asagana 15 times 3 aan sameynayo 3 sidoo 15 aan sameynaya haddaan set ka dhan aan waxa dhan aan sameynayo idin soo duubada video uu dheeraanaya marka sida loo sameynayo idin tusinayo iyo halihii la sameynayana waa idin sheegoyaa bas hadda waxaan rabaa inaan sameeyo chest press aan ku fikirayo waxaan rabaa dhagax oo kastoo qiyaas ah oo aan push aan yani chest push ku sameeyo inaan aan helo kanaan qaadaya waxaan raadinaa meel kastoo fiican aan ku sameyn karo halkaas darbigaasaan arkay darbigaasaan la aada dhagaxayga be careful dhagaxa dhulka markaa dhigaysid faraha iskaga dhufanin sidaanaan ugu tiirsaday darbiga I bridge myself hadhow waxaan sameynayaa chest press aan halkan ku sameynayaa chest press markaa sameynaysid waa inaad maaragtay xabadka aad banaanka usoo bixisid ka bacdina aad riixdid tricepka iyo chestga xabadka ku galaya asagana dee waa ogtahay waa combine movement hadda waxaan sameynayaa pullover one of my favorite waaye maalin kastoon chest sameynay laasman pullover inaan sameeyo dhagaxuu igu weyn yahay almost inuu iga dhaco wax yar ay iga dhiman adiga dhagaxaasoo dhan saas u weyn uma baahnid wax yaraad qaadaysaa oo adiga aad qaadi kartid marnaba nafsadaada khatar ha gelinin sidoo kale workout kasta xasuusno waa 15 times 3 saddex set oo 15 aad sameynaysa workoutkan fresh aan ku sameeyo wallahi maalintaas I feel it so good waxa waaye meeshaan meel bannaan oo kaaliska araga ay aheede meelaha subaxdii oo lagu socdo waaye meelaha saytay كل مال كستوي كتالا أوكي هذا سميه وحي عن chest سميناي حربا إن حاجة كو واك أو دان سميه ما تكمني أو فول بودي واك أو دواي لكن كو بدن تاي مركاني كو أهنا واستعمالي هذا واحد سميناي كان يتاي على شو أبس لو أبس سمينه يا دسان على شو سمينه يا هذه سيدي وكلا واحد سمينه 15 times 3 سيد حسدا من 15 سمينه ولا على شو سمينه يا workout kan aad aan u jecelahay markasta oo caloosha sameynaa waan sameeyaa aniga aad resultkiisa ugu faraxsanahay adigana isku day samee inaad sameysid 3 maro 15 intaad adiga awooddo u nasan kartaa xataa 3 maro 15 hadaa sameyn karin hataa 5 ilaa bilma u sameysid hada marka aniga workout kan caloosha aan sameynayo jaaw wixii oo dhan bas loo sameeyay aad baan u daalanahay but I'm still pushing myself kan waxa way full total core workout abs lower abs obliques ku galaya marka ساسا نيجي وسميه أنا ساس وسمي سوس بداية عادي في عين وقت كانت هاي دور كأنا ما دعوة عيب كسكرو مسوق عيسد هذيك wax kasta horta inta aan ku sameeynaa waxa fiican marka hore inaad soo hubisid inaad sameyn kartid in kale oo dhakhtarkaaga la soo tashid kan waxa weeyaan kind of bicycle crunches anoo fadhiyaan waxaan sameynayaa bicycle crunches iyadana full total work oo maxaa la core workout waaye upper abs lower abs iyo obliques caloosha kore caloosha hoose iyo dhinacyada inta way ku galaysaa iyadana saanad u sameynaysaa 15 times 3 aad sameynaysaa weli markaas intii hadda wax yar break aan qaadanaya mar kasta oo aragtid inaad yara daashay feel free inaad break qaadatid oo neefsatid aad ku noqotid still marka waxaan ku jirnaa haddana obliques ama sides kan sameynayna hadda Russian twist ma badhaafabo mar kasta oo caloosha sameynay laasma Russian twist waan sameeyaa oo aniga aad u jecelahay aad iyo aad baan uga faa'iiday iyadana 3 maro min 15 samee kan waxa weeyaan upper abs crunches aan sameynayo you squeezing your abs kan mostly upper abs waay macna caloosha kore waay marka iyagana 15 times 3 aan sameeyay adiga waa ka sayntii tamartaada samee ay advice 15 times 3 inaad sameysid wax yar bareegan qaatay waxaan sameeyay weighted setup marka aan sameynayo workoutkan saan nafsadeeda u buush garanayo ilaahay unba og waxa waaye sayda u daalanay markaan oo kale inaan iska stop gareeyo xataa waan rabaa laakiin waxaan rabaa inaan isku waxaan aniga oo mindset soo sameeyaan ugu talagalay inaan sameeyo iga go'an tahay marab inaan dhexda ku kala dhaafo markaas tahay waa kaas hadda saasa u sameeyay haddana still waxaan ku yara noqday lawa abska ama caloosha hoose aad u dhib badan tahay kanaytay waa total core workout abs and lower abs labadaba ku galay laakiin shoulder inaad ama garbahaaga dhulka ka soo qaadida la rabaa oo squeeze samaysid abskaaga maartay waa dhameeyay alaabtii aan isticmaalay shay kasta meeshiisaan ku celinayo dadka inay ku tarantaroodaan ma rabi oo dadka u dhib iyo dhaawac ku soo gaaro waxaan xaqiijinayaa inaana cidna dhib u keenin oo wixii aan isticmaalay inkastoo meeshaas ay meel cidla tahay laakiin haddana wax walba meeshiisaan ku celinaa waxaan ku xisaabtamay sidii gymkayga oo kale ama gymka meesha aniga aan joogo oo kale inuu yahay
meeshaas geeskaas oo aan ka helay markii hore oo cidina marahaynin wixii dhan meelahaasaan ku celceliyey waxaan xasuustay inaan stretch sameeyo stretchka muhiim waayo stretchaad samaynaysaa aniga wax yar waa boobsiiyey oo saacadda igu yara dhammaanaysay stretch kasta 20 second you hold it 20 second dhinac kasta 20 second aad qabanaysaa stretchka iyo just follow up waxyaabaha aan sameynayo waa iga raacaysaa maadaama aan full body sameeyey full body stretch aan sameeyey soo markaa ila daawo aan isla soconno waa kaasa hadda saan markaad sameynaysid lugahaaga stretch ku sameynaysaa adiga full body stretch waaye workoutkaaga markaad dhamaysatid stretchka aad iyo aad uu muhiim u yahay for flexibility iyo inaad maaragtay korkaaga oo cool down aad ku samaysid marka stretchka weligaaga iyo allahaaga haka mararka qaarkood stretch la-aanta waxay keentaa muscle tightness jilba xanuun dhabar xanuun waxyaabahaas oo kale waxaa keenayo markaad workout samaysid oodan haddana aadan wax stretcha samaynin muscleskaaga tight ayay noqonayaan flexible ma noqonaysid marka ka shaqee kusoo dar workoutka markaad dhamaysid stretchka muhiim waay anaga soomaali haddaan nahay exerciseka waxaan dhahaa workoutka waxaan dhahnaa jimicsi stretchkana waxaan dhahnaa jimicsi aniga kanan jimicsi u aqaana marka kan kale waxaan leenahay workout waaye ama waxaan leenahay almento kan oo wax la qaadqaaday wax la sameynayo ama squat iyo lunges iyo waxaas la sameynayo kan hadda waxaan dhahaa marka jimicsi waaye kana jimicsi ah so kan hadda iga dabaraac meel kasta each muscle aan aniga stretch ku sameeyey bodygayga dhan aan stretch ku sameeyey adigana markaad full body samaysid intaanaad samayn kartaa waa kaasa kolley wixii aan samaynayo waa ujeedaa waxaan samaynayaa marka ma rabi inay muscle tightness iyo waxaas igu dhacdo ma jecli inaan stretchka hilmaamo aad iyo aad waaba qaybta aan ugu jeclahay hadda saan dhabarkaygaan stretch ku samaynayo caloosheeda dhabarka squeeze ku samaynaysa calooshana stretch aad loo baaga u fiican yahay stretchkan hadda halkaas yaraan sameeyey sidaan aad dhahaysa way soo godaysaa saasay tahay abaar yarsaas marka dardana saas miskahaaga aad stretch ku samaynaysaa very much flexibility uu u fiican yahay hadda upper back ama dhabarka kore ayaa maaragtay stretchkaanaytay aan samaynayaa maadaama aan rowin iyo waxyaabahaas sameeyey adigaan hadal idinku daalanina hadda inta ka dhiman ila fiirsada أنا حتى مركا أنا دين دوبا فيديو كان مع عد كان صار ودالنا وحير مركا هو إسكاي راموسا استرتش كإلى طاوة مركا صوني دين لما يسترا مركا استرتش كده ميسي كان مركا تسميني سيد حبت كات استرتش كو سميني سا قعمها قاد إنها تكرو قادة تسكو دي قعمها كان يتي قربها هاي المامن إن أساس استرتش كو سميسي ku celcesho fiidiyowga ilaad ka fahantid wax kasto TikTok ana igala soco kale halkaan fiidiyowgan uu YouTube aan idin soo dhigi doonaa marka hadaad halkaan fiidiyowgan ku aragtid TikTok maalin kasta daily motivation aan soo post gareeyaa TikTok ana igala soco ma aragtay subscribe ta iyo like tana iga hilmaamin si aan walaalo badan aan ma aragtay u gaadno oon isku wada dhiirigelino kulligeena وكاسا حتى almost stretch كوان دميربا هذا مش أنا نيجي stretch كعم هيك أنكو دم استرايا ميتوشا stretch كمركا قارتنا هاي المهم قارت هذا هو مهم قارت سانا و stretch كوسمي قارت بول ترتيب وسمينا سا قارت حوك هاو سمينين سترتيب وسمي قارت هذا لنا عوالبا وادسكو بالانس كرينا سا لنا عكستا just فعلا واحد وجهدهم بدكو علنا سا راعي سا أنا كمان بسجل حتى قارت أنا stretch كمرينا meelaha ay tahay oo qoorta dhinacyadeeda saad madaxa garka qoynaysa saasad kor u yara riixaysa si tartiib hadana qoortaada gadaal dambe stretch garaynaysa waad soo jiidaysa madaxaaga hoos u yara jiidaysa si tartiib ah madaxaaga hoos u jiidaysa marka aniga hadda xaggaas aan u jeesana maskiga waan iska dhaqaajinaa waxaan sameynaa I breathe in sankan ka qaadanaa neefta afkan ka bixinaa ilaa iyo 3 mar aan ku celcelinaya I breathe in and then I breathe out. Again, I breathe in and I hold it up to 15 seconds. ومركا حتى holding كاسيتي عاصمت كسولية سجنة. مركا في عيني هنا hold كريسة. You hug yourself and appreciate yourself and thank yourself and enjoy the life. على فو حنسمينا مكان واسي وحروينا نحفظ آدنو. Okay, I'm too tired. Say that darling. Full body work over banana can kusameyn maanta. And I hope in I can heli doontiin. That was an idea how to work out outside. Equipment is not excuse.
wax allaala wixii heli kartid maaragtay aad isticmaali kartaa waxa kaliya aad u baahan tahay waa jirkaaga iyo caafimaad bas meel kasta aad joogtid mawjada wax waad samayn kartaa xataa haddaadan maalin walba samayn karin isbuucii 3 maalin 45 minutes ama hal saac waa inaad nafsadaada u sacrifice garaysaa waa idin salaamayaa